magacayga abwaan wariye salabaan aadan maxamuud idaacadda wareegta oo ka shaqeysa magaalada hargeysa marka barnaamijyada siyaabo kala jaajada ayaan uga shaqeeyaa waxaan ahay wariyaha xayaysiiska u sameeya sida tooska ah ee hab walba cid uu adeegyada uga heli karto mana sameeya xayaysiisada oo qura waxa aan sameeyaa baafinta wixii luma dadka bini'aadamka iyo xagga moogtay calaamadiisa xagga kale waxa aan sameeyaa oo kale xagga wacyigelinta heer caalami ah iyo mid luqada shaqada waxaan ku dhiirigelinaa ma ogtahay oo aad iyo aad aan ugu dhiirigelinaa inay u sameeyaan dhalinyarada shaqaabuur anigu marka hore waxaan ahaa wariye lagu tababarayaashii lagu tababaray radio muqdisho 1982 ardi loo tababaray ayaan ka mid ahaa marka barnaamijka anigaa sameeyay idaacadda wareegta kana shaqaysan meelaha ay bulshadu ku badan tahay bulshadana u qaabilsan sida xayaysiiska baafinta waxyaabaha lumay shaqada idaacadda waxaan ka bilaabay magaalada hargeysa barnaamijka sidii aan u bilaabayna waan kuu sheegayaa marka hore waxa aan ka fekeray hab shaqo oo wanaagsan oo anigu aan ku shaqaysto inaan helo oo dadka kale aanay ila lahayn aniga oo magacayga adduunka oo dhan ku faafinaya waxna dheefaya si magacaygu adduunka uga noqdo caan qodobka labaad waxaan tusaale uga dhigayaa dhallinyarada amaba waayeelka cidda damacday inay shaqaysato in hab kasta loo shaqaysan karo dhallinyartu tusaale waxay u tahay ma og tahay dalka iyo dadka mar waa bulshada dhallinyarada ay xooggalihi sida ay u shaqaysato ayaa dalka u kabcaa marka dhallinyarada tusaale waxaan uga dhigayaa haddii ay fekar wanaagsan keenaan oo taariikhta iska daayaan fekerka shaqada dalkooda inay ku soo kordhin karayaan horumarka dhallinyarada waxaan ka waaniyaa 4 qodob ama 5 qodob lambar 1 dhallinyaradu inaanay qaadan qori wixii aan ahayn askari dhallinyaradu inaanay isticmaalin waxyaabaha mukhadaraadka ah ee reebaha maskaxda bini'aadamka sida xashiishada daraakiska wixii la mid ah maadaama yihiin awooddii iyo maskaxdii dalka lambar 4 dhallinyaradu inaanay tahriibin haddii ay tahriibaanna ay la kulmi karaan dil boob kufsi iyo dhac iyo dhimasho siyaadeed ah